sida xaqiijiyeen warbaahinta gudaha Israa'il ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa safar qasoodiyaha ku tagi doona dalka Saudi Arabia xilliyeysan labada dhinac mid koona shaaciin safarkaasi halkaas oo kulan kula qaadan doono dhaxal sugaha dalka Saudiiga Mohammed bin Salman sida ay wariyay warbaahinta Israa'il safarka Netanyahu ayaa dhacaya maalinta Axada kulankan ayaa waxa lagu soo warramayaa in lagu hadli doono xiriirka labada dhinac xilliyey dalalka Carabtu heshiis nabadeed la galeen Israa'il ay kala dhaxayso xisadda Falastiin midkaasi oo dabada ka riixay madaxweynaha hore Mareykanka Mr. Donald Trump warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka Netanyahu iyo Mohammed bin Salman uu goob joogan doono xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo inkastoo aysan jirin warar rasmi ah oo ku aadan kulankaasi oo ka soo baxay labada dhinac ayaa hadda waxaa jira qoraal uu Twitter kaga soo dhigay la taliyaha Netanyahu Tobias Luck oo uu muuqda mid uu ku sheegayo in kulanka uu dhacay warbaahinta wadanka Israa'il qaarkood ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee kulanka uu ahaa sidii Saudiiga looga dhaadhicin lahaa in xiriir la yeelato maamulka Yuhuuda weynii hore dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayay inuu Saudiiga uu ka dhaadhiciyo inuu heshiis la galo dalka Israa'il kadib markii qaar ka mid ah dalalka Carabta ee heshiis nabadeed la galan Israa'il kaas oo dib loogu soo celiyay xiriirka kala dhaxeeyay dawladda Saudi Arabia ayaa laga yaabaa inay ku soo biirto wadamada aqoonsan ee Israa'il maadaama ay culays badan kala kulmayso dawladda Mareykanka iyo sidoo kale Israa'il xamsad al-ha telefishanka madaxa banaani Star TV